dowladda boqortooyada Saudi Arabia ayaa mar kale dib u soo cusboonaysiisay go'aan dalal ay ku jirta Soomaaliya uga mamnuucday inay safraan muwaadiniinteeda si loo xakameeyo faafista cudurka safmarka ee COVID-19. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in muwaadiniintooda aysan u socdaali karin ilaa 13 waddan ay ku jirta Soomaaliya. Waddamada uu saameynayay go'aankan ayaa kala Soomaaliya, Siiriya, Liibiya, Lubnaan, Turkiga, Yemen, Iiraan, Armeeniya, Hindiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Afghanistan. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in xitaa muwaadiniinta Sacuudiyaanka ah aysan 13-kaasi waddan ogolaansho la'aan ku tegi karin duulimaad toos ah iyo mid aan toos ahaynba. Maxamed Cali Aadan, telefishinka madaxa banaan Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil Group.